كسور دوادا مركلة برنامج كا بندقة وحيلنا أنا توصيدي كجسور بربنا استوديو أنا كله أنا هاي مجال هذا لندن دوري البرنامج كان وبرنامج أنا كفر عن قلنا أرماها سياسة دا أرماها بنشدة يقول هان وحيلها كسر على عالم كي سوماليا با قل بلا برنامج كان إذا كوا إنه وحكم إذا قرحية كذا هاي مجال هذا مقدسه أو ضد أي وحكم بغدان هذا ما حاكي أنا يحل لأن إن قرحية دا أي si xawliya ugu soo laabtaan magaalada muqdisho baarlamaanka oo maanta la filayay in la dhaariyo oo arimihiisa ay dib u dhaceen sababuhu maxay yihiin maxaa kala haysta gudiga doorashooyinka dadban iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxyaabaha la isku hayo waxa ka mid ah xil dibaano qolo walba ay si waaragto inay u saxan yihiin oo gudiga doorashadu ay diidan yihiin in xil dibaanada ay shaqeeyaan maadaama dacwada lagu soo laga soo gudbiyay hadaba arimahaas ayaanu barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa waxa soo kale aanu barnaamijka kaga hadli doonaa guud ahaan xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya iyo waliba sida ay wax u socdaan dhinaca doorashooyinka barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Dr. Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University oo isagu ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee degan magaalada London isla markaana falanqeeya arrimaha xaaladda dalka Soomaaliya daawadayaalu waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay laba qarax oo waaweyn qaraxii koowaad waxa uu ka dhacay guriga hooyooyinka gaar ahaan maqaayadda la yidhaahdo village oo dhowr jeer oo hore la weeraray haddaba warar soo baxay waxay sheegayaan in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo lala beegsanayay madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya halka qaraxa kale saacada kadib isna uu ka qarxay X control F gooye meel ay canshuuro ku qaadayeen ciidamada dowladda oo dad fara badani iyo gaadiid fara badani ay ku sugnaayeen haddaba wararkii ugu dambeeyay qaraxyada gaar ahaankii ka dhacay guriga hooyooyinka waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed oo tagay meesha qaraxa uu ka dhacay sidan ayayna warbixintiisu ahayd ku war kala qaataan waxaan jeclahay inaan qaar ka mid a wariyaashii xilliga ku sugnaa aan wax ka weydiiyo sidoo dareenkooda uu yahay iyo weliba marka uu qaraxa dhacayay ay ku sugnaayeen aad baad umaadsantaa Cabdicasiis walaa dareen laga warami karo meesha nu yaallo intaasi wax dhacan ka hor ayaan meesha fadhinay oo aan isku xog wareysanaynay ishu uu ka jiro magaalada Muqdisho maanta waxyar kadib ayaa gaari waxaa maqlay dhawaaq gaari markii la maqlay waa la kala cararay markii la kala cararay kadib daqiiqada kadib waxaan ka war helnay qaraxan u dhacay haddii aysan ahaan lahayn inay wax dhacaan kadib aysan hore uu ka qarxi lahayn daawadayaal halkani waa maqaayada The Village oo ku taala hooyooyinka waxaa ka dhacay qarax aad u weyn kaa oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayadoona lagu dhuftay haddaba daawadayaal waxaan jeclahay halkani waxay ahayd halka isugu yimaadaan wariyaal aad u fara badan isla markaana ku war kala qaataan waxaan jeclahay inaan qaar ka mid a wariyaashii xilliga ku sugnaa aan wax ka weydiiyo sidoo dareenkooda uu yahay iyo weliba marka uu qaraxa dhacayay ay ku sugnaayeen aad baad umaadsantaa Cabdicasiis walaa dareen laga warami karo meesha nu yaallo intaasi wax dhacan ka hor ayaan meesha fadhinay oo aan isku xog wareysanaynay ishii uu ka jiro magaalada Muqdisho maanta waxyar kadib ayaa gaari waxaa maqlay dhawaaq gaari markii la maqlay waa la kala cararay markii la kala cararay kadib daqiiqada kadib waxaan ka war helnay qaraxan u dhacay haddii aysan ahaan lahayn inay wax dhacaan kadib aysan hore uu ka qarxi lahayn wariyaashu maanta meesha fadhiyay nafsigacanta iga dhammaan lahayn hadda aniga indhahaygu waxaan ku arkay yar kulmihii uu shaqaynayo Cabdiqaadir Maxamuudullah uu ku dhaawacmay iyo yar military ka tirsanaa ku dhaawacmay iyo taraafikada nin ka tirsanaa ku dhaawacmay marka dareenkayga bil aan soo koobi waa mid aad u kacsan waayo markii shanaad meesha la qarxinayo isugu imaanay aan isku xog wareysanay haddaba qaraxa markuu dhacay kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya isugu jira kuwa booliska iyo weliba nabadsugid goobta uu qaraxa ka dhacay kadib ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo weliba mid ka mid a siyaasiyiinta maamulka Hirshabeelle oo xilliga ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay arkay inuusan baxsanaynin uusan hadafkiisa iyo ujeedkiisa gaaraynin dow tabeelle ku dhistay
marka waxa weeye waa tabeel la dilo weeyaan waa tabeel la qarxiye ay marka qasaaru waa laba qof oo dhaawac ah iyo asigoo dhintay allah uu naxariisto ma dhahay adigu umadda soomaaliyeed leedahay weeyaan ayba la yaab kale waxa weeye inta subaxdii soo baxaan bay naftigu ay keenayaan ay soo dhaqaajinayaan isna weydiinayaan maxaad u farxaysaan bal eega maanta yaa ka khasaara badan naftiisii uu dhaqaajiyey waa qarxiyey waa ka halkaa asoo go-go-an yaalla annagana wax dhibaataanooma uusan geysan dhaawaca allaha bogsiiyo oo labadaas qofood wiilkaas saxafiga ah iyo askarigaas baa dhaawacmay ciidankana waxaan uga mahad celinayaa qaabkay jaboonta ugu qabteen ay u soo ceryadeen ay u daba joogeen inta ka hartay soo socotana sidaa yeela eryadoo guba oo qarxiya ayaga injisida qarxin oo ayaga dila injisidii dilin guud ahaan khasaaro intaas weeyaan siyaasi ka mid ah xafiiska madaxweynaha hir shabeelle ilaahay waa naga bixiyey gadaalaan joognay markuu qarax meesha ka dhacayay wax maarata shacab aana kuma dhiman wax masuulaana kuma dhiman siday maaganaayeen ummadda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta madax bannaan ay la maaganaayeen ilaahay maarataadhinaca hooyooyinka joogay oo maqaayadda gadaashooda gaariga halkaasuu kasoo cararay dhinaca sayidka waana laga daba ordaayay nin xoogan oo madoobaana wadin marka ilahay waa naga bixiyey gaariga waa gadoomay ninkana waa ka meeshaas yaallo waana qarxay ciidamada maaragta ammaankaana ka daba ordaayay hal gabaraa meeshaas ku dhaawacantay marka ilahay waa naga bixiyey daawadayaal halkani waa maqaayadda village goorrow ayaa waxa uu ka dhacay qarax aada u xoogan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey aniga iyo tiri wariyaal waxaan ku sugnayn halkan marka uu qaraxa dhacaya ka hor balse markii aan maqalnay si shil ah alla ayaa naga badbaadiyey markii ugu horreysay aan maqalna si shil ayaa gaariga loogu soo dhuftay derbiga kadib markii aan banaanka u baxnay gaarigii durba waa uu qarxay ilaa iminkana ma jid wax khasaaro oo dhimasho ah uu geystay qaraxan cabdicasiis cali guuleed kalsan t v muqdisho waa tahay daawadayaal waxaad daawanayseen warbixinta wariyaheenna cabdicasiis uu nooga soo diray qaraxyadii ka dhacay magaalada muqdisho sidaan horey ay kugu sheegay barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah doctor maxamed deeq cabdi cumar oo isagu ka mid ah macalimiinta jaamacadda london metropolitan university oo barnaamijka maanta nala faaqidi doona maxamed deeq kusoo dhawo kalsan t v marka labaad qaraxyadan iyo xilligan maxaad is leedahay way soo xoogeysteen waa tii maalmo dhaweyd ay dekedda dad badan ku baaba-een maxaa is leedahay qaraxyadan way keenayaan runtii waa mahadsan tahay cabdulqaadir madaara barnaamijkan qiimaha aada u badan ee aad ugu casuntay maanta oo aan ku falanqaynayna arrintii ugu dambeysay dhaawacyada dhibaatooyinkii ugu badnaayay muqdisho ka dhacay waad ogtahay in lagu jira hadda xilligii kala guurka ahaa waqtiyadii doorashooyinka lixdii bilood ugu dambeysana aa laga shaqaynaya sidii isbedelka la filahaya inay dhacaan bishaan hadda aan ku jirna December inay yimaadaan lixdii bilood waxaa kamida markaa ugu dambeysay sidaan hadda aan kuu sheegay inay dowladdu inta badan ay ku mashquulsanayd isbedelka hadda meeshaan ka taagan saaka ugu dambeysa oo adiga hadda sida ay noo sheegeen newsku uu laba qarax ka dhacay midna excontrol uu ka dhacay midna makhaayadda gilaj ay ku taala guriga haweenka waayaan daro waxaa kasii aada uga sii darnayd oo arrin laga murugooda ahayd oo ummadda aada uga walaacsanaydna waxay ahayd tii dekedda ka dhacday oo dhowr iyo labaatanka qofood ay ku dhinteen oo sida baan loogu baabaay micnaha waxaan dareemaynaa heerka nabadgeliye ee laisugu hadlayn kara magaalada muqdisho arrintaasi inay weli cule saarayso waxaan hadda maqlayaa xataa xildhibaanada in maanta loo baajiyey in la dhaariyo oo ay isugu yimaadaan golaha shacabka inay tahay ammaankii oo aan xaqiiqsanayn iyo in laga baaraan degahaya in arrintaa lagu qaban doono xalano gudaheeda oo lala aadi doono dhamaan xildhibaanada halkaa arrintaasi waa wax isdaba joogto ah waa wax dad badan oo mas-uuliyiintu baryaha dambe weliba ku yarayde shacabka looga beegsanahay oo lagu cabsi gelinahay xaqiiqatanna waxay keentay cabsi badan oo aan filahayo dadka inay dhibaatooyin badan iyo isku imaanshaha xataa aada u yaraan doono magaalada muqdisho xadaaradda iyo nabadgelyada iyo waxyaalaha kale informationka ka imaanayan waxaa kamid ah oo runtii wax laga naxa ahayd taliyaha nabadsugidda cusub ee hadda loo dhiibay maalin dhaweyd khudbad uu ka jeedinhayay meel laisugu yimid wuxuu aada u sheegay inay adag tahay sida ay wax uga qabtaan arrimahan ka socda isqarxinta iyo dagaalada ka socda iyo isdilkaana inay yihiin wax abaabulan
awoodna aysan u lahayn arintan inay macnaha ka hortagi karaan haddaan shacabka iyo dadweynuhu la shaqeynin. Macnaheedu waxay tusaysaa dadka inay nabadgelyada gacanta ku jirto waa wax dowlad hadda laga sugaa iyo system iyo waxyaabaha hadda aan cusub ama loo diyaarinayo arintaas wax looga qabto inaysan jirin waxay ku dhammaan doontaa at least sidii afartii sano ee lasoo dhaafa ka hor loo qabto kale in hadda baarlamaanka iyo dowladda la dhisahayo iyo doorashooyinka la qabanhayo isugu urur daraan xaalla dib loogu xareeyo haddana dadkii waa tahay dhowr marxaladood bay doorashooyinka soo mareen sida la socotid waa tii iyadoo doorashooyinka laga hadlaayo ay kulmaan marasha iyo dowladda kadib waa tii doorashooyinka ilaa xaanka lagu qabanayay hadda waxaad moodaa marxaladihii ugu dambeeyey marka intaasoo marxaladood oo kale dabcan sidan ma ahayn weerarada kooxahan marka hadda maxaa soo xoojinaya baabisnaada horta runtii sidaad u sheegta weeye saddex fays bay soo martay ama marxaladood arrimahan hadda dowladda lagu dhisahayo mid waa midii ugu horeysa oo madasha wada tashiga qaranka loo sameeyey oo lagu qancinhayo maamul kasta iyo gobol kasta iyo shacab kasta ahay inay qeyb ku lahaan doonaan baarlamaanka iyo dowladda soo socota taasina waatii lagu guulaystay inkastoo muddo badanna qaadatay qancintooduna ay waqti aada u fog ahayd waxaa ku xigtay implementationkii ku xigay oo ahayd in la hirgeliyo heshiisyadii lagu heshiiyey magaalada muqdisho laga soo qaaday taasina marxalad labaad bay soo martay isjijiid badan iyo dhibaato badan iyo mugdi badan inkastoo ay dadku soo mareen waxaad moodaa in lasoo yaro gabagabeeyey waxaan shalay dheehanaynay oo informationkii ugu dambeeyey hadda weyngii lasoo dhaafay ma loogu sheegay xildhibaanada ilaa konton xildhibaan in magacyadoodu ay konton iyo sagaal xildhibaan inay magacyadoodu yaalaan oo guddiga xalinta doorashooyinka loo xilsaaray ee arintaasi aada iyo aada mugdi uga muujiyeen oo arintaa dib loo baarahaya baa la yidhi dhacdooyin ka sii daran oo xaqiiqatan aada moodaysa mararka qaarkoodba in sharciga nidaamkii loo sameeyey facekan labaad in implementationka dadka loogu qabto inaysan macnaba sameynayn ba aad moodo dadka qaarkood inay awood iyo xoog iyo wadatashi kusoo qaadanhayeen xildhibaanimada konton iyo sagaalkii laga rajaynayay in arintaa dib loogu noqdona waxaa shalay kusoo dhabay arintaas dib baa uga imaan doonaa mawduucaas gooni ayaan u geli doonaa waa faahfaahin doonaa marka arintan nabadgelyada ma isleedahay marka haddiiba magaaladii gudaheedii sidaa qaraxyadu uga sii socdaan suurtagal way noqon kartaa in xildhibaanadii magaalada lagu dhaariyo doorashadii madaxweynuhu ay ka dhacdo sidaa suurtagal ma ku noqon kartaa waayo maanta meesha la qarxiyey oo hadda aan daawanayna waxay ahayd tiyaatarka agtiisa madaxtooyada wax badan uma jirto runtii hanjabaad badan baa socota arintuna waxay taagantahay maanta meesha ugu xasaasiyad badnayd oo ah in hadda 80% aada moodo mas-uuliyiintii ka shaqeyn lahayd nabadgelyada xaqiijinta waxyaalahaan aan hadda ka hadlayno inay intooda badan ay isku mashquuliyeen doorashadii oo meel aada iyo aada xasaasi u ah waxaan runtii aaminsanahay tanna waxay keenaysay dayac badan iyo inay dhibaatooyinku aada u sii bataan muddooyinka soo socda qaraxuna isa yaraan doonin waatin hadda aan kaaga soo qabtoon kulahaa facekan hadda saddexaad arrintu waxay u badan doontaa in laga guuro rajadii laga lahaa in baarlamaanka iyo meelulu midna lagu qabto ay noqon doonto in lala raadiyo micnaha meela adadag oo nabadgelyada dadka lagu ahayn karo oo lagu suurtagelin karo in arrintaanu soo gabagabowdo waa ayaan darro waa qeyb kamida securityga waxyaalaha dadku ay aad uga cabanhayaan oo ilaa hadda waxba laga qaban 4 sanada aada moodo in arrintaasu dhaawac badan u geysatay dadka iyo shacabka aaminkana aada u yaraaday hadda laba qofood soo imaan kartaan ay jirin waxaan aada iyo aada la shalayda shalay wixii ugu dambeeyey reboorkaan akrinaya waxaa ka mid ahaa inay hadda nextiga labada wiigoo soo socoto uu noqon doono labada wiigo ugu darnaa oo hanjabaadu aada u badan tahay oo waxyaalo badan iyo hanjabaadu aada u badan tahay oo aan ilaahay ma keenay runtii aan ka leeyahay arrintaa taxadar badan bay u baahan tahay gobolka banaadir waa tahay arrin kale ayaa jirtay oo ay wadeen madaxda nabadgelyada iyo waaxyaha socdaalka iyagoo ka shakisan dad ajnabiya in mararka qaar loo isticmaalo weeraradan isqarxinta ah ayaa waxay soo rogtay hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda soomaaliya qof kasta oo ajnabiya oo waddanka jooga in uu isdiiwaan geliyo hadduusan isdiiwaan gelinna la qaban doono waddanka laga masaafurin doono iyadoo dad badan ay og yihiin waddanka inay iska joogaan dad badan oo dalal kala duwan ka yimid qaarkood la aaminsan yahay inay argagixisada qayb ka noqon karaan waxyaabo badan ayaa jira marka tallaabadan maxay kula tahay waqtigeedii miyaabaad isleedahay mise waa laga soo daa runtii cabdulqaadir laba hay-adood ee qaabilsan arintan oo nabadgelyada iyo nabadsugurda iyo ay tahay waaxda socdaalka ee soomaaliya
aad bay arintan uga gaabiyeen wadankuna hadda falal kuma jiro waa adiga la socda dowladdu waxay ku agtahay kaliya magaalada muqdisho xuduudada iyo goboladu way iska furan yihiin cid walba iska soo gasho waxaa ilaa hadda lagu qiyaasaa dadku inay marahaan ilaa 80 kun ilaa 100 kun ay gaarahayaan maalinba ay soo galahayaan hamaalag waxaan dadka inta badan ka soo yaacaan wadamada dariska etoobiyaanka iyo kenya ajnabi kastaa ku jira cid walbaa ku jirta fursad kastoo ay heli karaan inay ku noolaadaan ama ay maamulka ama dadka meesha shacabka degan wax la qaybsadaan way samayn karaan marka waxaan ka wada waxay tahay waa yara dambaysa arintaas dowladduna ku fashalanto waxnaa ka qaban weyday mana filaya hadda sharciyan nidaam cusub iyo system cusub inta dib loo abuuro dadka ajnabiga ah dib loola xisaabtami karo wadanku aad buu gacanta uga baxay kontrolka iyo kahortaga nidaamka hadda aan ka sheekeynayna dowladda aad bay ugu yartaan wax ka qabato rajadeeduna waa yarta waa tahay arrimahaas intaa kaga gudubno waxaanu gudbaynaa madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo guddiga doorashooyinka ayaa waxay warbaahinta isu marinayeen wadooyinkan hadallo adadag oo ku saabsan xildhibaano la celinayo iyo maamul goboleedyada oo leh lama celinayo waxyaabaha ugu waaweyn halkan aanu ku hayno waxaa ka mid a madaxweynaha hir shabeelle cali cabdulaahi cosoble oo isagu si cad guddiga markii ay qoraalka u gudbiyeen ay yidhaahdeen xildhibaanada laba ka mid a dib baa loogu noqonayaa doorashadeedii oo ansax ma ahan inuu si cad u sheegay uu yidhi cid aan kala tashanayno male go-aankaas annagaa gaarnay iyaguna way joogeen markii la dooranayay haddana waxba kama bedeli karaan mana nagu soo celin karaan sidoo kale dhinaca baydhabo wararka ka imaanayo waxay leeyihin madaxweyne sharif xasan in isaguna uu cadaadis saarayo xildhibaanadii halkiisa lagu doortay inaanay shahaadooyinka qaadan isagoo aad uga hor yimid go-aanka guddiga doorashada shan ka mid a xildhibaanada ay yidhaahdeen waa lagu noqonayaa guddigana waxaad moodaa in awood loo sheeganayo markii horeba guddigan iyo madasha maadaama ay ka tirsan yihiin raggan ay ishaystaan in ay raggan awoodda iyagu isbinayaan oo ay leeyihiin guddiga wax adinka aad soo ogolaateen ma idinka diidi karaan marka arrimahan waa u imaan doonaa laakiin waxaan jecelahay marka hore cali cabdulaahi cosoble madaxweynaha hir shabeelle uu ka hadlayay xaflad uu shahaado ku guddoonsiinayay xildhibaano guddiga doorashooyinka ay sheegeen in ay tahay doorashadooda in lagu laabto oo ansax ahayn in uu shahaadadooda siiyey uuna yidhi waa ansax cid ka hor imaan kartana lama arko haddaba aan dhegaysano cali cabdulaah cosoble waa tahay doctor maxamed beeq waad u jeedaa sida laysu hayo dhinacan weliba puntland iyo jubbaland wax warakama hayno inkastoo iyagoo laftirkooda xildhibaanadii qaarkood waa lagu celinaa laleeyahay sidee kuula muuqataa loolankan hadda soo baxay ee u dhexeeya madaxdii maamul goboleedyada iyo guddiga doorashada runtii horta in dib loogu noqdana way fiican tahay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadku labadooduba waa laba guddi oo la sameeyey waxayna ka dhex abuurneen sidaan ku sheegay madasha wadatashiga ee sameeyey arrintan habkii loo qaban lahaa doorashooyinka
waxaan filayaa in guddiga xalinta la soo gaarsiiyay 19 cabasho oo aad iyo aad u culus badnayd. Runtiina ay noqoto in aad iyo aad si muddo yar loogu go-aan looga gaaro. وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن كنت هذا موضوع واحد من الرسا إني سن أرنت أنا سيدا هذا هو تلاقي نقول قد درشيب وش قاعد دوني واحد صادر صدي اللي بعد مثلا إياه أمر هن نقطة أقل كسرة أم أقل كواسة وأكيد من مقبل ولا قبل ما مقبل ذلك مثلها هي شعبك كنول أود هذا ما في له يا قد قال الله تلاقي له إني شقين دون ما دام قبل قبل اللي بقول ما تنا هذي ما بعريه بحر بقى قد هن خلافاتك يا حلمتنا مركي هراك في عناد فهمت بوحن أم لين هيا وقتي قد اللي صاير عتي على شوي بدل حتى كي ما بنت دمر كان لفتك يجي مقلة هاي إلا الشر اللي هي مركي بس بدك إنه لو تلاقي له مصاب حلم إنك استروح اللي بعد ما دي يجينا نقف له هي سومالان أما نغير سومالية أنا لا عدا إن كل شيء قلنا لبعتين كلي على هاي أنت كلام أقوله بمين الشر ده بدر شوي كود مركا كنتي وفيها مدحوين هذا الشريف الشيخ شريف حسن مدحوين هذا عن بقي سنة ما أصلا بقي سنة اللي راح ذو على عبد الله عصب له لبضوا ولا بمسؤول فنتي وأنا لا بأود ولا إن أي يبو عن صحيان سلا أي وقد قال هيان يعني ماشي أي تيجي دوران وعلقت على مركب جودي قدر شيء كهذا وحي كذا بيا إني أود يسيستم كالله ترى قال إنه حقوق تار إيش قاعدين دون تدي لا يراد هذا وحن أد حتى شريف في العين مرة ولا ورسنا هي مدحونا كون فرق البيت وهنتي لها حدي انت عم صدرنا اي سمكو قنع سنين دولة دا وحن عطسنا هيا انه مع حل ما ندد ما انتو انت عم صدر لدي بصور نغضان انا بس ما علاس بكو كيني كرتانو كو خس بينا قاعدتان هنتي واطنا انا كان يحا ادورين ليسكو هيستو محا ابدال انك استو مراكا قار للي هاي سيدا هدى بدو قدور شدا كون فرق البيت عم وحليه وعلى السياسة دينا يا سيدا ايو حسوان aan abu qadir waxa runta waxaan oo dhan abaabulkoodi laga soo bilaabay lixdii bilood ilaa hadda dana siyaasadeed oo shakhsiyadeed bay u badan yihiin runtii wax nidaam dowladeed iyo hab dowladeed isticmaalkeeda arrinta ku salaysan tahay ma ahayn waa runta uu ku jirta arrimaha siyaasadda ah waxaa dhici karta farqsaaba marka hadda kuu soo qaato koonfur galbeed shanta maxalabaana soo noqotay dhaliil garbo ishaysta oo isfiirsan haya oo awoodood inay ka dhex muuqdaan runtii oo ay qaarna diiday yihiin qaarna ay leeyihiin waa qasab inaan ku darsan haya wey marka interestigu kama maqnaq nin walba oo mas-uul ama maamul goboleed ha jooga meel kastaa jooga wuxuu interestkiisa ku xirahayaa isaga qofka uu rabo oo dhankiisa uu ka socdo inuu ku biiro marlaankaas waana wax hadda ilaa ku salaysan rabitaanka maamul goboleedyada intooda badan 900-980 dadka aad moodaysay inay xoogaa yara aad isdhigi karto oo kusoo way soo heleen way soo noqdeen 900 lagu qiyaasaa dadka rasmiga ahee ka yimid shacabkooda iyo qabiilada ay ka tirsan yihiin laakiin sida hadda arrintu kusoo dhammaatay ma filahayo in dib loo celin doono hadii ilaahay yiraahdo inaa loo socdaa ma filahayo waa taay maxamed beer waa kusoo noqon doonaa annagoo barnaamijka qaybihii dambe ee doorashooyinkii iyo xaaladaha kale aan balceyni doono daawada walu waxaan soo gaarnay waqtigii aan samayn jirnay dhextaalka ama xayisiimaha kadibna aan barnaamijka halkiisa ka sii wadi doono markan ku soo dhawaada xayisiimadii waa isku soo naaban doonaa hadii allah uu degi karaan noqon daawadayaal isku soo noqod wanaagsan markan waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka bandhigga innagoo barnaamijkeena maanta ku wareysanayna uu marti inoogu yahay doctor maxamed deeq cabdi cumar waan uga mahadcelinayno qaybahan waxaanu ku eegaynaa doorashooyinka soomaaliya qaabka ay u socdaan iyadoo dhowaan kulankii madasha ee ka dhacay magaalada muqdisho lagu sameeyey ballamo cusub oo ku saabsan qaabka ay doorashooyinka u dhacayaan ballamahaasi waxaa ugu horreeyey 14-15 bishan oo maanta 15 ay tahay in baarlamaanka la dhaariyo inta laysu keeno 22-kana ay doortaan guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiyaha aqalka sare toddobaad kadibna ay u diyaar garoobaan doorashada madaxweynaha 18-ka bishan December haddaba shalay maanta wax dhaarin ah oo dhacay ma jirin haddaba ballamadii mar dambe la qabtay sidee haddana
dadku ay ugu muuqan karaan kulo ballamada siday tahay dhici kara aan weydiiyo doctor maxamed deeq haye waa ku maasanta horta waa sida aad hadda nagu sheegtay maanta ilaa shalay ilaa maanta waxay ahayd in dhaarinta lagu sameeyo xildhibaanada oo arrintaasi ay ku soo dhamaatay oo kusoo gabagabaysay 15 maanta ah 22-ka wixii ahna go'aan laga gaaray guddoomiyaha baarlamaanka noqon lahaa kaasina runtii waxyaalo badan ayaa loo soo beenhayay ilaa shalay maanta oo ahayd qaraxyadan tirada badan iska daba yimid iyo xildhibaanadii oo weli sidaa loogu soo talabaan usoo xaroon baa lagu yiri iyagoo aan qaadan weli taysarayaashii oo aad muddo taryaashayaashaa laftirkooda inay waqti u baahan yihiin sida uu sheegay xogayaha joogtada ee baarlamaankuna uu yiri maanta waxaan siin karnaa 100 xildhibaan inkastoo aan lahayn xildhibaanadii weli aan soo gelin taa waxaa kasii muhiimsan oo runtii aada loo hadlayaana waxay tahay cabsi badan oo abuurantay iyo nabadgelyo la'aanta iyo qaraxyada baryahan oo muqdisho magaalada kusoo kordhahaya iyo xildhibaanadii oo runtii u ekaaday inaysan ku ahayn haddii sidii wax meesha loogu qaban lahaa guddoonka waxa kale oo dib u dhigahaya waxaad moodaa oo runtii aad laga cagajiidahayana musharaxiintii oo bilaabay tartan ah sidii lagu heli lahaa xildhibaanada oo hadda cashuuri loo sameeyeen arkahaya habeendhig xalay miyaad maqan muxtiyo loogu sameeyey ilaa dhowr iyo 6-6 baa filhayaa maaragtay xildhibaan macnaheedu waxay tahay waqtigii la siin lahaa in arrimaha lagu fuliyo ayaa hadda waxaa bilowday kala xoxodasho iyo raadintii sida lagu heli lahaa xildhibaanada baarlamaanka runtii taasina waxay caqabad keenaysaa markaa in hawshii ka socon lahayd dhanka baarlamaanka ay aad dib ugu dhacdo qof walbana uu xaqiijiyo in waqti uu helay inuu la kulmo baarlamaanada ama qof qof ha noqotee ama guud ahaan ha noqotee waxaa kaloo culays aad iyo aad u daran soo fuulay waxay tahay arrintan oo ahayd sida hore kugu sheegay feeska saddexaad oo ahayd in madaxweynihii la dooran lahaa meesha uu kasoo baxo ama qof walbaba uu xoogga saaro sidii uu maaragtay codkiisa iyo sistemka intuu ka sugahayo intuu ka heli karo baarlamaanka u xaqiijiyay intaan la gaarin dhaarta iyo guddoonka la samayn doono waxaa yara moodaa in aada culays loo saarahayo in maamulka hadda jiraah uu isbedel keeno oo isbedelmacnaha isbedel loo helo waxaana ka socda isku xirnaansho iyo wada shaqeyn nimankan hadda musharaxiinta u badan hadda aad maqlahay shalay la ii sheegay 22 isku meel martay baa jirto isdhaarsatay oo laftirkooda ay diyaar u yihiin siday u wajihi lahaayeen maamulka cusub maamulkii hore u jeegay waddanka marka arrimahaas oo dhan waxay caqabad ku yihiin culaysna saarahayaan geedi socodkii doorashooyinka oo ahayd in waqtigii tamtamanka loogu talagalay ay ku dhammaadaan cabdiqaadir waa tahay marka hadda waxaa moodaa waayadan dambe dardartii hore musharaxiinta waxaa moodaa inay yaraatay shararkii tirada badnaa ay qabanayeen inay yaraatay ma laga yaabaa inay isleeyihiin weli waqti rasmiga oo ay doorasho dhacayso lama yaqaano mar walbana inay dib u dhacdaa laga yaabaa sidaa daraaddeed bay u gaabsanayaan markan runtii horta musharaxiin kasta ama waddan kastoo caalami ahay jiray bisha ugu horeysa iyo labada bilood ugu horeysa horta socodka badan iyo qofku inuusa sharaxo mowqifkiisa umada u caddeeyo oo uu tuso micnaha inuu yahay musharaxu taana midka waa wax muhiima laakiin hadda waxaa ka haray waa weeg ila weeg maaha waqtiga dadku inta usoo fariistaan ay ka hadli lahayeen ciladihii horaa loo sheegay problemkii iyo 4 sano soo dhaafay qolo walbaba waxa ay qabatay iyo waxa ay micnaha qaban weyda horaa looga wada hadlay taasina waxay ahayd waqtigii loogu talagalay xasaasigaad maanta waxay taagan tahay oo aad oo ay tahay micnaha qof kasta musharaxa mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay inuu isku mashquuliyo baarlamaanka soo baxa iyo dadka maanta meel xamar jooga sidii codad looga raadin lahaa ama loo dhexgelin lahaa oo aqoola boqolada kale rabta inay ka jiidato dadka laakiin wixii dhaliilaha horaa loo soo dhameeyey waa tahay arrin kale oo muhiim ayaa jirta waxaa laga yaabaa inaad bani wax kala socoto safaaradda arrinta waddanka imaaraadka oo la leeyahay dhinaca muddooyinkan waxay kasoo horjeedeen xasan sheekh iyagoo waday prime ministerka cumar cabdirashiid inay bal taageeraan musharaxnimadiis haddana waayadan dambe waxaa soo baxayay in madaxweynuhu ku dadaalay in xiriirkii imaaraadka uu hagaajiyo dhowaan safaaradda waa tii uu booqday warar kale oo soo baxdana waxay sheegayaan in shalay diyaarad gaara boosaaso ay ka qaaday ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid oo dhinaca iyo imaaraadka loo qaaday arrimahaas maxaad kala socotaa sidee wax u socdaan dhankaas runti waa wax jira runtii waxaana waxay sal u tahay doorashooyinka soomaaliya ee 15-kii sane ugu dambeysay ama 12-kii sane ugu dambeysay inay ku salaysan yihiin nin walba inuu helo dowlad asaga dhabarkiisa taagan oo arrintan la socotiisa taasna ay tahay gorgortan
ah inuu la galo in maartay sistemka ama dowladnimada ay sameyn doonaan ama hadduu ku guuleysto uu sameyn doono waa biil la dowladaha iyo arrimaha ka dhexeeya laakiin dowladda imaaraadka marka haddii dib ugu soo noqono waxay aada u dareemaysay sanadihii badnaa ugu dambeeyey waxay wax qaar badan ka muujisay magaalada muqdisho la yiraahdo oo ay ka samaysay isbitaallo badan iyo waxyaalo badan waxay muddo badan hadda isku mashquulsay oo ay bixinaysay mushaaraadka ciidamada runtaa daafilaha iyo sanad 12 bilood ugu dambeysay in ayagoo ay damaano qaadeen inay mushaarka bixiyaan oo ay siiyaan ciidamada kontraktiyo badan iyo howlo badan ka socotiyeen baa jira sideeda kale barbar oo kale inay kontrakt aada u weyn ka galaan waa run involved way ku yihiin oo labada hadda awoodooda soomaaliya ugu daran ba waxa weeye ama ugu involvedka badan imaaraadka iyo etoobiyaanka waa labada dowladood rabadhooba musharaxa inuu iska dhiso xagga dhaqaale hadday noqotaan in imaaraadka uu reego halka awood kale oo ciidan hadday noqoto iyo system iyo maamulna inuu etoobiyaan ku xirmo waa wax jira weeye laakiin waxaa baryahan aada u soo baxahaye in dowladda imaaraadku danaynaysa inay bannaanka soo dhigto siduu ku noqon lahaa ra-iisul wasaare cabdirashiid oo kula wareegay xamaamulka cusub ee soo socda taasina ay mugdi badan gelisay waxaan xoogaal u nahaan umalaynahay aad ogta aad maqshay baan umalaynaa laba bilood ka hor in maamul goboleedyada ama madaxweynayaasha maamulada la isugu geeyay magaalada dubay inoo dadku inta badan ay maarata u fasireen keliya labada maamul ee galmudug iyo puntland lagu heshiisiinaya laakiin arrin siyaasadeed aada weyn oo aada muddo in lasoo ogreysiiyey oo arrintaas laysla soo dhingaray meel laysla soo saaray inay ka dhaceen waa sida musharaxiinta loo kala maarayn lahaa iyo sidii codadkooda meeshii ay dowladda imaaraadka rabta ay uga biirin lahaayeen arrintaasna in mar hore miiska laysla saaray baan filahayaa qof walba soomaali arrintaa ka dhargsanaa marka maysleedahay imaaraadka kaalin weyn way ku yeelan karaan doorashada dhici dow runtii doorashada hadda socota cabdulqaadir waxa ay leedahay dhowr weji waa mid hadda waa mid dhaqaale ugu muhiimsan oo aada moodaysa dhaqaalaha xaggiisa inay ummaddu soo jiidashadeeda ku badan tahay inkastoo dowladda imaaraadka hadday ku talagashay dadka ay bixin karto cidday doonaan ay dhaqaale siin karto waxaa kaloo muhiimo meesha ku jira waxay tahay wuxuu madaxweyne xasan aada awood u saaray inuu xulafadiisa ama dadka uu doonahay inay xildhibaanada noqdaan kusoo noqdaan iyo intii heli kartaba laftirkeeda uu ka shaqeeyo xuduud weyn ku leeyahay maanta runtii sida aan qabo saaxiibo badan buu ku leeyahay rajadiisu ma xumaa ama inkastoo aan u badinhayo oo laftirkeeda dowladaar hadda danaynhaya ay arkaan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta iyo siday waxu samaynhayaan runtii waxa weeye ma awood yara madaxweyne xasan rajo badan oo meeshaa ka leeyahay laakiin arrinta siyaasada hadda barnaamaj baarlamaan cusub nuu u badan yahay 47% hadda dad cusub oo fiji cusub baa laga dareemahayaa saadaashuna aada bay u adag tahay runtii dardaaran badan oo ummadda hadda ku socdaana way jiraano maleeyahay baarlamaanku bal ha laga bedelo maadaama ay dhalinyaro boqolkiiba waxaa la ii sheegay hadda 40% inay dhalinyaro yihiin wejiya cusub oo kusoo biiray ah in bal involved ay ku noqdaan siyaasada wadanka laftirkooda qeyb iyo maal fiican iyo taariikh fiican uga soo baxaan waan xamaranahaya kalfadhigii iyo inuu yahay baarlamaanka tobnaad baan filhayaa hadda wax arrintaas aad iyo aad baa umahadsan tahay doctor maxamed deeq cabdi cumar oo barnaamijka marti noogu ahaa maanta daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena bandhiga oo xilligan aanu idinkaga soo gudbinayno stuudiyaheena magaalada london waxaynu maanta ku qaadanay barnaamijka qodobo muhiima oo kamid a waxyaabihii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyay dalka soomaaliya gaar ahaan laba qarax oo muqdisho ka dhacday khasaaraha ay geysteen iyo sida ay wax u dhaceen iyo weliba muranka doorashooyinka oo u dhexeeya guddiga doorashada iyo madaxda maamul goboleedyada iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca doorashooyinka guud ahaan dalka soomaaliya aad baan ugu mahadcelinaynaa doctor maxamed deeq cabdi cumar oo barnaamijka nagala qayb qaatay anigoo magaalahan waan idinla socodsiinayay waxaanoo farsameynayay ma cabdifataax shirwac iyo injineer maali inta aan mar kale kulmayno daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu